dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidamo dheeraad ah ay geyso degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Wariyeena Cadu ayaa faahfaahinaya. Muddooyinkii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo waxa ay ku daadgureynaysaa deegaan ka tirsan gobolka Gedo, waxaana markaasi la sheegay in ciidamo kale oo dheeraad ah dowladdu ay qorsheynayso inay halkaasi ay geyso. Degmooyinka Elwaq iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa lagu soo warramayaa in laga dareemayo saasaan ku aadan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaas ay ku wajahan yihiin. Maamulka degmada Elwaq ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay markaasi suurtagal tahay saacadaha soo socda in ciidamo ka tirsan dowladda federaalku ay halkaas ay soo gaaraan. Arrintan ayaa waxa ay markaasi xiriir ay la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda u geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo ay ka mid tahay balad Xaawo, Doolow iyo sidoo kale degmooyin kale oo markaasi ay ciidamada maamulka Jubbaland ay maamulayeen. Hase ahaatee, intooda badan gacan ku haynta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku soo laabatay. Waxaa markaasi xiisad ka dhalatay arrintaasi laga dareemaya dhammaan degmooyinka gobolka Gedo oo ciidamada dowladdu haatan ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee, degmooyinka kale ee haray ayaa la sheegay in dowladda federaalku ay qorsheysay in ciidamo halkaasi la geeyo islamarkaana ay saacadaha soo socda ay gaari doonaan. Dowladda ayaa waxaa lagu eedeeyay in ay maamulka Jubbaland ay guud ahaanba ay kala wareegtay deegaanada gobolka Gedo oo ay ku sugnaayeen, isla markaana waxaa dowladda lagu eedeeyay inay abuureyso xasilooni darro gobolka ka dhacda, isla markaana ay Jubbaland xisadda siyaasadeed ee kala dhaxaysa ay u beddelayso in ay ka farmaroojiso dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen si loo soo koobo goobaha ay markaasi maamusho, sida ay siyaasiyiinta iyo dadka falaqeeya arrimaha amnigu ay ku doodayaan. Puntland ayaa maanta waxa ay qisaasisaa laba ka mid ah raggii loo haysay dilkii iyo kufsigii loo geystay Caayshe Ilyaas Aadan. Wariyeena Bashka ayaa faahfaahinaya. Maxkamadda maamulka Puntland ayaa horraantii sanadkan lasoo dhaafay waxa ay muddeysay xilliga la tooganayo ragga ka dambeeyey dilka iyo kufsiga loo geystay marxuumada Caayshe Ilyaas Aadan falka oo sanadkii hore ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Bartamaha Soomaaliya. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in maanta la tooganayo laba ka mid ah ragga loo heesto dilka iyo kufsiga Caayshe Ilyaas Aadan. Waxaana la sheegay in raggan maanta lagu tooganayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Qisaastan oo marsii horeysay la muddeeyey ayaa waxaa lagu wadaa in maanta la toogto raggan oo saddex ay ahaayeen, laba ka midna maanta la tooganayo, halka midka kalena la sheegay in maxkamadeen dib loogu celin doono maadaama la sheegay in maxkamadda maamulka Puntland mid rafaanka ay su'aalo ka soo celisay midka saddexaad oo loo xeesto kiiskan. Maanta ayaa lagu wadaa in labada kale lagu toogto magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaana la sheegay in labada la tooganayo maanta yihiin laba qof oo walaalo ah, isla markaana loo heesto dilka iyo sidoo kale kufsiga loo geystay Caayshe Ilyaas Aadan kiiska oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ahna xarunta Midowga Afrika ayaa waxaa lagu wadaa in maanta uu kulanku la qaato madaxweynaha Midowga Yurub. Xuseen Washington ayaa faahfaahinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa halkaas ka wada kulamo kala duwan, waxaana uu kulan la qaatay madaxweynaha Midowga waa madaxweynaha golaha Midowga Yurub mudan ee Jermis. Kulanka u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha golaha Midowga Yurub ayaa waxaa looga hadlay horumarka dowladda Soomaaliya ay ka sameysay dib u habeynta hay'adaha amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale, inta uu socday kulanka, labada madaxweyne ayaa qodobadii looga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladii ugu dambeeyey ee geeska Afrika iyo taageerada Midowga Yurub ee dowlad dhisidda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa weli kulamo kala duwan ka wada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia, kuwaas oo uu la qaadanayo madaxda ka qaybgalaysa shirka 33-aad ee Midowga Afrika ka oo maalin ka hor ka furmay magaalada Addis Ababa, isla markaana shalay lagu soo gabagabeeyey halkaas. Shirkan ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweyne Farmaajo, taas oo uga hadlay dowladda Soomaaliya muddadii 3 sano ahayd ay jirtay iyo waxyaabihii u qabsomay.
شركة سودانية سدحاد ميدوغا أفريكا يا انتي وسعودي وحالوغا هاللي ديبوها بنتها يعدها ميدوغا أفريكا هيرقلينتا اغا قناع سيغا حورتا اغا ردا حورينتا عريمها نبدكاليدا ايو امنيغا دلالكا ميدوغا ايو سيدو كريد دورشادا مدحبينا عصوبة ميدوغا أفريكا سنوات كان لابكون ايو لاباتنكا مهسيني دواشتون دولد الصومالية يوحى الشيكتين اي دادال كوبيحين يسهر مرينتا حولها النول الصومالية يضونا روفينتا حولها النول يوليبا بيرها يكوتي سيهين دقالها دلقا هذا بو وزيركا حنا ندا حولها حكم دا الصومالية هيا عرنكا سيشيغي يابا حولها كي ماذا يو حولها وحاي صوص لغا صوصارو سيدا عانها هيلبكا iyo qaybaha kala duwan waxyaabaha soo dhan marka si loo horumariyo caafimaadkooda marka ugu horeysa wasaaradda xanaanada xoolaha dhaqaatiirteeda iyaga ayaa ku shaqale sidii ay u xakameen lahaayeen waxyaabaha cudurada ka yimaada laakiin haddana waxa lagama maarmaan ah hay'adaha kala duwan iyo saamileyda arintaas ay qusayso sida dadka dhaqda xoolaha beeralayda maxal iraada ee dadka dibadda u dhoofiya kuwa maaratay keena oo dibadda ka keena intaba in la la qaybsado oo la sameeyo qaabkii loogu hortagay la adduunka oo dhan waa ay horumariyeen waxa maanta lagu tartamayo waxa ugu weyn ganacsiga sida hadbaba cuntadaas ay badqab u tahay food safety ga maaratay marka laga hadlaayo iyo caafimaadka xoolaha sida hadba loo horumariyo dhoofkiisana ku xiran tahay sida hadda wax iyaga noo sheegaysay wadamada deriska oo dhan waa ay u soo sameeyeen istaraatiijiyadan oo ay ka mid tahay Ethiopia Djibouti kulli wadamada deriska oo dhan oo iyaga ay ka xubnaha ka yihiin annagana hadda waxaan rajaynaynaa maanta dadaalka aad muujisay muddada labada maalmood oo halkan aad ku shiraysan inaan horumarkan aan gaarno istaraatiijiyadan waxay saldhig u noqonaysaa taliska ciidanka xoogga dalka ee gobolka Hiiraan ayaa waxay xaliyeen beelo dhawaan ku dagaalamay gobolkaasi waxa warkan Hiiraan inooga soo diray wariyeena Mustafa Cali Cadow taliska qaybta goobii 20aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay inay soo afjaraan colaad u dhaxaysa laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan kuwaas oo kasoo gala jeeda degmooyinka Baladweyne iyo Mataban ee gobolka Hiiraan kulanka colaadaasi lagu soo afjaray oo lagu qabtay degmada Mataban ee gobolka Hiiraan waxaa ka qayb galay taliyaha guutada 15aad taliska qaybta goobii 20aad General Maxamed Mas'uud Warsame iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka labada beelood labada maleeshiya beeleed ayaa waxay ku dagaalameen deegaanka dowladka ka degmada Mataban ee gobolka Hiiraan waxaana dagaalkoodu ahaa mid ku bilowday dilal la xiriira aanu in qabiil taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Cali Duux Cabdi Mahadal iyo taliyaha booliska degmada Mataban iyo gobolka Hiiraan Cabdi Fitaah Maxamed Fooneeya ayaa warbaahinta si wadajir ah u la hadlay saraakiisha qaybta todobaad ee xagalka dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka booliska qaybta gobolka Hiiraan gobol nabadeed oo halkan degmada Mataban gudaheeda dilal ka dhacay oo 16kii bishii koowaad kala gaaray dad walaal ah waan in muddo labadaas ka soo shaqeynayne gabadhii labadaas ayaan halkan u nimay Ilaahay mahadiis xamdiga waxa Ilaahay loogu xamdiya waxa ah in gudashii ku dhamaatay si nabada walaalnimo ah cadaalad ah Soomaalinimo ah reer Hiiraanimo ah reer Matabaanimo ah arintaasay ku dhamaatay walaalihii dhibaatadu kala gaarteen gacmaha ay isqabsadeen wixii dhaxdooda yeelna si shariicada Islaamka waafaqsan ayay uga heshiiyeen inaguna doorkan ku lahayn ayaan ka qaadanay ka abni ahaan saraakiisha aan ka soo hadlay halkan hadda ka dhaxadlaya waa degmada Mataban waxa inta iga taagan waa taliye saldhigga booliska degmada Mataban sarkaal qaybta booliska gobolka Hiiraan taliye ku xeenka ahaa ayaa halkan taagan aniga taliye qaybta booliska gobolka Hiiraan aan ahay saraakiisha jananada ahaa sida General Mas'uud iyo General Saalax oo xoogga dalka Soomaaliyeed labada dhinacba ka yimid waa joogaan taliye guutada 15aad xoogga dalka Soomaaliyeed waa yimid saraakiil aad u fara badan aan nahay waxaan intaasoo dhan ka shaqeynayna waa gubashii afaraad oo aan anagu hormoodka ahayna dadka isugu keenno nabad baa lagu gaaray walaaltinima lagu gaaray maanta laga bilaabo ciidanka booliska gobolka Hiiraan qaasatan degmada Mataban iyo muxuu ahaa degmada Baladweyne iyo qaybtu waxay isugu xiran yihiin si dhammaystiran
maanta waxaan isku imaanay ujeedka maanta isku imaanay wuxuu ahaa diyo qabiil loo kala qaadayay qabiilaadka dega hiiraan qaas ahaan xuduudka degmada matabaan waan ku guuleysanay waan la ballamiyey waqtiga loo qabtay ujeeddada ugu muhiimsan aan iskugu imaanay waxay ahayd in aan nabadayntaas ka shaqeyno waanaan ku guuleysanay waqtigan u kala qabanay insha allah waxaan u kala qabanay muddo 2 bilood ah waxay ballan qaadeen 2 qabiilba inay si wanaagsan wax u kala qaadanayaan waana kaalinta anagu aan amni ahaan ku leenahay inaan bulshada isu keenno oo aan dhexdooda wanaag dhex dhigno oo aan wixii ay kala hayaan u kala qaadno maadaama aan nahay hay'adaha amniga ee la shaqeeya garsoorka iyo cadaaladda hantida qaranka nabadgelyada maadaama booliisku ay shaqadeedu tahay meel fiican ay noo maree Mustafa Cali Cabdu Dalsan TV Baladweyne Taliska booliska gobolka Bari ayaa waxa ay faafayeen ka bixiyeen halka ay marayso diiwaangelinta ciidamada Puntland oo dhawaan la bilaabay waa kan taliyaha qaybta Bari oo arrinkaas ka hadlaya walla marinaayo bimitirki iyo tirakoobka ciidanka iyo qaabkii lagu habayn lahaa ciidanka dhamaantii qof walba uu ku gali lahaa marka waraaj waxaan u macallinaynaa madaxweynaha dawladda Puntland iyo madaxweynaha kuxigeenka oo go'aanada ku qaatay in ciidamada meel adag mariyaan qorshe fiican u sameeyaan shaqadooda iyo nidaamkoodana la hirgeliyo talaaligaad waxay sababtay inuu madaxweynuhu magacaabo guddi wasiir ah oo tirakoobka iyo taliyaha ciidanka hoggaaminay ee wasiirka maaliyadda wasiirka amniga taliyaha ciidanka guud dhamaantood waxay ahaayeen markii shaqada loo igmaday oo noogu yimid gobolka Bari maanta waxay maraysaa maalintii 3-aad oo la marinayo biometrika ciidanka 100% waxa la mariyay ciidankii gobolka Bari ee booliska iyo dhamaantood ahaa qaabkii ugu fiicnaa iyo nidaamkii baan lagu jiraa waxay maraysaa meesha ugu fiicnayd aad iyo aad baan saraakiisha iyo ciidanka iyo dableyda baa waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin sidii looga shaqeynayay nabadgelyada loo sugayay asluubta iyo kala dambeynimada ciidannimo loogu jiray arrintaa waxaan leeyahay aad bay ciidamadu mahadsan yihiin waxaa loo igmaday inay shaqooyinkii loogu talagalay markaa ay qabtay